بسم الله وماتنت هاي هاي سفر كواحو هاي وحكوسة بسيه هاي طبعا سيدة الوضع اوكي هاي ودف دارشو هاي مركا وحانو ايمي دارشو ده سارهما كوسة بسن قارهان تن اقل كسره وي مركا مراشعاتها اقل كسره ياس ها وماتنت كرسي قاعد راذيني سيد وحاها افرتي صنع لصور ده في هرشبه لو كومت لي موسى الصودي waxaa loo arkaa inuu yahay kursi ugu adag ee doorashada Hirshabeelle ee baarlamaanka Soomaaliya iyo warar rajadaada iyo qorshahaaga kursigaas sharafay notay hadii Soomaalidu aragto kursi adag oo tartan cadaaladu ka dhacayo hadii loo arko sharafay notay kursiga nabad badan ba hadana inaan ku fadhiyo hadana ma ku fadhiisan doora haduu noqdo tiyoor ugu fadhiyay iyo haduu nin kale noqdo marka waa arrin wanaagsan waana arrin aan ku farxsanahay in Hirshabeelle kuraasteedu aanay ahayn kuraas malxiis ay isku keensanayay ay tahay nin waliba inuu calafkiisa wax ka qaado loona sameeyo tartanka waa arrin wanaagsan aan state-kana ugu hambalyeynayo sharafinta ila tartamaysana aan leeyahay kusoo dhawaada way marka adiga ma aragta Cabdulla ahaan in kursigaanu yahay mid ka adag kuraasta kala ama ka xiisa badan maya umarkay waxaan arkaa kursi kuraasta kala lamid ah dadka kale ee lamid yihiin dadka kursiga lagu mitelayay dabcan hadii loo la jeedo dad la wada yaqaan ayaa ku tartamaya dawataasi waa dab waana meesha wadanku inuu aado aan rabnay oo aragu dabcan shakhsiyan waxa ka sii jaclaanaha ayadoo ahsaab nabaa maxsaar siyaasada lagu galaayo doorashada mudana aan u socdaynaa inay taasi dhacdo laakiin hadana waxa ku farxsanahay kursi state inaan la tartamayo oo ostidka metel doona hadhowti waa maxsanta marka in ka badan ee kuraasta kale laakiin waxaan arkaa yaani state kani inuu yahay state go'aansaday la tartamo waa maxsanta ma is aragtay madaxweyne Cali Guudla oo ah qof oo ka go'o inuu soo saaro liiska 8 kursi aqalka sare Hirshabeelle ku matalay markan sigaar isku ma arkin dadsaaban sigaar isku aragnaa meesha ku jirto madaxweyne Cali Guudla asagoo cod male waxa uu dhin doonaa baarlamaanka Hirshabeelle mid kale soo saaridana de kale ma hadlayno cod kasta oo musharax ah madaxweyne Hirshabeelle si guud waa noogu sheegay inaan codna reebeynin anuu murashaxinta san kamid ahay horena waa ugu sheegay goor si horeysay laakin aragti gaar ah oo gaar u arkay ma jirto aadaw ma santa Cabdullaahi adiga iyo Muuse Suudi waxa loo arkaa labada qof ee ugu culus ee kursiga ku tartami doona xiisa waxa uu yeelay in laba daraf kala joogtaan dhinaca mucaaradka ayuu Muuse Suudi 4 sano la soo dhaafay ka dhax muuqday adigana dhinaca madaxtooyada ama dhinaca mucaaradka ama dadka saaxiibada la aha rag xukunka hay maxaa uu aragtaa inuu Muuse Suudi kula tartamo culays ma kula leedahay ma wax uu waxa kula taayn culays lahayn sidee ku taadi tartanka noocaas waxaantahay horta marabo adna ka hadlin qof shakhsiyadiisa iyo culayskiisa culays laantiis inaan ka hadlo anagana imaha boono aduuna dadawadii u diisa ma aqaano waxa aan kula tartamayo asaga lama tartamayo anigu waxaan qod ka warsanayaa baarlamaanka asaga lama waxaan baarlamaanka warsanayaa tan kale oo aad dhahdo waxa weeyaan laba daraf ka kala socotaan oo madaxtooyo iyo mucaarad adar maftooy kursi ma baxsaa dayma kursi isan karto cod kasta oo saaxad la ah sidoo kale ay ka soo saar lahayd ee ay rabtaa marka kursigan state kaas kale ee hoosna hadii la yiraahdo waxaan beelaha Soomaaliyeed beel kamid ayaa qayb u leh marka cidda wax laga rabaayay waa ka adigu saaxad qofku u furaba la ahaa problem ma aha afkaarta in lagu kala duunaadaan ayadana sidoo kale waa shay dabiiciye oo ala dabiicada insaan ah ilaahay ba quraankiisa noo sheegay in aan isku aragti wax kasta ka noqonayn taasi waa run oo dabcan hadaan isla shaqeynayna islama tartanayn aniga iyo musharaxiinta kale dabcan waxaad uga reebay maqaan muuse aniga kale ma murashaxin badan ku soo tartami doonta marka darafyada iyo afkaaraha iyo waxaas uu kursi ma bixiyaan kursiga ma kor Allah bixiya marka xagana cod lagala hadlayo oo dabcan waxa qofka aamin doonta qofka kursiga soo dhisanayo waa maxsanta Soomaaliya doorashadeedu kuma saleysna qofkan muxuu qaban kara sooyaalkiisa waa sidee manin xunba ama nin wanaagsana dad lagu ma doorto sida caadiga ah ba lacaga la bixiya oo tartanka Soomaaliya aada waxa loogu cawdaa musumaas
dadka qaar waxay jeebkooda ama qarashka ayaga isku bixiyaan bay wax ku noqdaan qaarkood waa la wataa baa la yiraahdaa ama dowlad shisheey ah maal geliso ama shakhsiyaad maal geliyaano xagee lagu tiriyaadi waxaan filayay saaxiibo adigana aan ku yiraahdo dagistiyashana aan baho kursigu hadii lacag la og yahay oo yahay oo lacag laga bixin karo laguma dhibtoodana lacagtu jooga cidaysato dhanba gadal ah haday lacag badan tahay cid aan lacagtaas haysana iyadoo is dhiminta ka heli lahayd marka kuguma raacsanay saaxiib kursigu inuu mid la gado karay yahay waayo hadii la gado karo laasmada eedayeen hadda sida dukaamanka badeecada taal qaar badan oo gado karana ku jiro oo dalac iga jireen waxyaabo badan oo jeclaan lahayn gado karan baa jira marka waxaan gado karna waa jiraan marka goor hore aan go'aanka gaar lahayn wuxuu wax la gatay hadii in ilana fiican inaan gato laakiin waxaan ogahay kursigu inaanu lacag ku xirayn waxaan ogahay damiirka qofka wax dooranaya inuu isagu iska leeyahay meesha ay la tahay markaasna uu codkiisa siinayo sidan aaminsanahay waa sidaas haddii hadda sooyaalka soo joogitaankayga da'da aan jiro siyaasadda ku dhex jira kaaga hadlana haddii lacag wax kuiso adaa dad madaxweyneyaala oo lacago badan ku baxshay inay madaxweyne kusoo noqdaan baa iska tegay meesha marka adar lacag malahay adi kuma qorshaysna inaad wax lacag ku bixiso kursigaas طبعاً وشي برسس كاسدة دفير يوشي هماها كسها بسوا وقصبنا انا بسي والله شعري ما سنت قبدي داد بضان ايا ادو هذا الهي مع المهام بجوهر ايو وفدي كوكو القول ايا مرشحين تاهو ادي اقوه ريسي ادي اسي شخصي امرك لغاية هالله وحيابها اي داد كسو قادنين وحاكم اذا عود اد هورا اجي دي سو ادلا دهي نين سياسي وقلا شعب كترسن كو ويرا ريس وادلا دهي افر دولار باد كو بياكو قد و ادو قالي marka waxyaabaha la hadlayo waxa kamida adigoo ka cabanaya $4 sidee ayaad ku bixin doontaa lacagta kursigaas aqalka sare ah maxaa dadka ku qancin karta aan ka saxa iyadana kamaan qaban oo $4 anoon haysan ba intaan soo weynaaday maan arag kaliya dood bisray aan u dhiginay $4 in koob qaraa la gado iyo in magaalada dagaalka dhaco isna keenaysay ahad adigu marka aad qabto in magaalada lagu dagaalami karo koobka qaraa dollar gaaro diidin dadku sheegay anigu tan sheegay taas ay ahayd waa maxsan ugu dambeyn maxaad kula talin lahayd madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Al-Guulaaw oo go'aanka 8da kursi liiska ugu horeeya leh iyo baarlamaanka oo deegaanka Hirshabeelle ku cabiraya xaaladda ka jirto magaalada hadda ajoogtada biyo ay hareeyaan barakac badan ka jiro hormarkeeda aanu badnayn maamulku ugu biyahay baarlamaanka maxaad tar u jeedin lahayd madaxweynaha Cali Guulaaw maxaad u jeedin lahayd iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed qofka madaxweynaha Cali Guulaaw iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo masuuliyiinta Hirshabeelle dhanba anigu hadda sabab loogu aaday ma aqaan hadii dad diimadeen oo awood ay raadka ka baxsan ama ka weyn Ilaahay baa keenay dadka hadii aad imkaaniyad loo baahnaayna awoodeed inaan la yeelin aanu isteed ku filna karin oo isteed Hirshabeelle waa isteed urduna oo dugtahay inta dibadda haysata awood hadda uu lahaayo oo ka xaqsadana ma garanayo intan ogaalkay ah marka dadka dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen waa la qaybsaneena xanuunka waana ka xunahay marka ma hayo hadda dhaliil aan dhigi karo maamulka waxa ka gaabiyay marka aan ogahay tabartiisa maamulka intee la agtahay marka aan ogahay dowladnimadeena dhaliilba ma aha badan waxaan ka hadlayn dhaliil maana waxa wey dadka la rabo in la doorto baarlamaanku ay codkooda siin doonaan iyo xaaladda deegaanka ka jirta ma kula talin lahayd inay iswaafajiyaan baarlamaanka anagu codsiyaan ku leenahay kuwa talada siinaya ma nihin ee kuwa codsanayaanahay laakiin waa rajaynaa iyaga qudhoodo way aragnaada ay leeyihiin oo aqalkan sarasada ogtahay marxaladda labaad waa dambareeyaa waxaa la soo gudbay hal fitro ama hal waqti oo 4 sano ah soo dhisnaa oo noogu horeysay marka iyagu way aragnaadaas leh oo ragga hore doorteen iyo gabdhaha ay doorteen ku cabiraya haday wax qabteen iyo haday wax qaban aanan ku eedeynin iyaga ogaalkood sidii uu hore ugu socon lahaayeen inay ka fikiraan waa ku talinaya.